kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka mustaqbal. Madaxda Ahlusunna oo ka cudur daartay ka qaybgalka siyaasadda galmudug iyada oo maanta gabi ahaanba uu dalka isaga baxay Macalin Maxmuud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin ka tirsan Shabaab dagaalna lagu qabtay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u magacaabay diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ka dhageysan kartaan labada iyo barka galabnimo xilliga geeska Afrika Mustaqbal Radio 89.7 FM halka aad ka akhrisan kartaan websaitkeena mustaqbalradio.net. daawadayaasheenna waxay nagala socon karaan baraha internetka aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka iyo Twitter-ka. Mahadsanidiin.